هلي كحدين كعيدا كأسلوب تجمهورية الصوماليلاند سرهي جوتو حسن علي عود السوقاري مقالة برعه أي كرمير كتري حبس جوينة مقالة برعه وحانط هلي كحدين كو ومن مدو بعض قيبه ككوبين يا حبس جوينة الشجرة هلي كحدين كو وهرين بس على شرف كقاطي عطب كتر سن عيدا كأسلوب تقبل كتقدر تليها عيدا كأسلوب تقبل كتقدر كم عباده أي تلي كحدين كو ورمي حالة حبس جوين warbixin ka siiyo 400 boqol bay shaqadii soo soconaysaa sidii loogu tala galay bay u socotaa mid dumarka blog dumarka iyo blog andreejka ama caruurta afar blog oo ragga ah iyo hal blog oo administrationka xafiisyada waxa kale oo yana jirta oo aanu hayna agab badan oo agabkii maxaabiista wax lagu bari lahaa si ay uga baxaan hadhowto iyagoo xirfad leh taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland sarreeya guuto xasan cali cawd oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in kor loo qaadayo tayeynta xabsiyada dalka dowladda Soomaaliland dhistay ee hoggaaminayo xisbiga kulmiye ee lagu talagalay inuu xabsiyada bari oo dhan inuu wixii dheeraada uu buuxiyo ilaaha idinka dhigay askar iyo saraakiil u adeegta ummadooda oo xabsiga haysa ayaa mahadle xabsigu waa qurux badan yahay waa wanaagsan yahay waa baloogyada aad arkaysaan dee aa ogtihiina gacanta ku haysaan idinkana wax laydiga baahay inaad saasoo kale noqotaan oo quruxdaa xabsigu leeyahy idina quruxdeedii dee aa yeelataan waa inaanu halkan inoogu jirin qof maxbuus waqti dhaafa oo maxkamaddii awoodda u lahayd ay kiiskiisii qaadi weyday sharcigu waxbuu inoo ogolyahay intaa inaynu hayno sharcigu intuu inoo ogol yahay waa inaynu ku ilaalino sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliland sarreeye guuto xasan cali cawd ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer batiyana waxaanu isla garanay in hore loo sii wado cadaaladii laga shaqaynayey ee dhammaantii aanu wadnay waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo mar kasta ku faraxsanay wada shaqaynta wacan ee naga dhexaysa hay-adahaas insha allah bidni karana waanu sii wadanaa maxkamad ahaan iyo dhammaan cid kasta oo khusayso maxay tolay cadaaladdu annaga kormeerkaygan u xudaaranaa u kuurgalka bahda cadaaladda gaar ahaan garsoorka iyo xabsiyada wada shaqayntooda waxaanu ka wada hadalay in hawsha garsoorka iyo wada shaqaynta xabsiyada la dardargeliyo oo aanay dhicin in lagu ilaawo maxaabiis xabsiyada taasoo aanu fulinayno siyaasaddii dowladda kulmiyo ee ahayd in kor loo qaado bahda cadaaladda mahad cali goodir star tv burco